inta la gaarin 2023 waxa jira xirfadahan kugula talan lahaa inaad barato xirfadahan waxay ka caawinayaan in 2023 ay ku noqoto sanad aad u qiimo badan dhaqaale far badan aad samayso aad bedesho noloshaada iyo qaabkii aad waxa weeyaan aad u nololeedo dhan kaliya adigoo xirfadahan baranaya waxaan anigu lafteedaba ku ballan qaadaya inaad dareemi doonto isbedel buuxa oo noloshaada dhan xirfadahan way ku caawin doonaan hubaalna in badan waan ka soo sheekeeyay imikana waan kugu adkeynaya xirfadahan inay sida ay tahay aad u barato haddaba saaxiibayaal intaan muuqaalkan u gudgelin waxaan ka codsan lahaa inaad ku soo biirto bogenan follow iyo like de sidoo kale haddii dhanka YouTube aad nagala socoto subscribe ha ilaawin share gari oo asxaab fara badan gaarsii barnaamijkan runtii waxaa jira arday fara badan oo jaamacada sanadka qalin jabiyay iyo sidoo kale kuwa imika jaamacadaha ku jira oo sanad soo socda qalin jabin doona waxaan jeclaan lahaa in fariintani ay si weyn u gaadho xirfadda ugu horeysa ama ugu weynaan runtii kugula talin lahaa inaad barato waa digital marketingka maanta adduunyadana joogno waa adduunyo casri ah oo qaab digital u shaqeynaysa dhammaanteen waxaan nahay digital generation haddii noqoto qaababka iskuuladu u shaqeyn jireen ganacsiyadu u shaqeyn jireen dowladuhu u shaqeyn jireen dhammaanteed waxa iskugu timid meel waxa weeyaan wada digital ah marka digital marketing haddaad barato waxaad fursad u haysataa inaad ka hawlgasho dawlad ganacsi goobo waxbarasho caafimaad yacni everywhere waad ka shaqeyn karaysaa waxaad ka qayb qaadan kartaa inaad institutionkaas lagu dhibo aad dhisi karto wadi karto gaarsiin kartana meesha loogu baahan yahay for example oo kale imika waxa aad waddankan loogu baahi qabaa ganacsiyada in lagu shaqeeyo hab digital marketing ah runtii haddaad xirfadda barato ganacsiyo fara badan oo imika soo koraya ayaa tan u baahan dalkeena gudihiisa meel kaleba ha u bixin marka haddaad barata ka waran meel dhaqaale fara badan aad ka samayn kareen taas waa xirfadda koowaad aan kugula talin lahaa content creator waa sida aniga oo kale imika waxa weeyaan waxaan sameeyaa barnaamijyo aad bay runtii noloshayda dhan u caawisay wax badanna way igu soo kordhisay bal ka war haddii adigu aad barato waxaa jira hubaal dad badan oo in badan i soo weydiiyay waxaan rabnaa inaan noqono public speakers inaan noqono haddaba haddaad rabto public speaker inaad noqoto meesha kugu dhow oo inaad kaamaradaada soo qaadato sidoo kalena aad soo hor fadhiisato kadibna waxa aad doonaysay inaad dad kale kala hadasho adigoo qolkaaga jooga aad ku bilowdo marka waxaad tegi doontaa stage waaweyn runtii oo aad u waaweyn wayna ku fududaan doontaa marka content creationku wuxuu ka mid yahay generation ka dambe xirfadaha aadka qiimaha badan oo qofku wax kasta uu rabo uu kaga abuuran karo marka content creationka waxa ku hoos jirta video editing inaad barato qaabka muuqaalada loo hagaajiyo loo edit gareeyo loo duubo marka haddii ay baahidan content creationka aad qabto run ahaantii waxa sidoo kale aad qabtaa baahida video editingka taasna waad baran doontaa lafteeda taasna waxay kaa caawinaysaa inaad awood u yeelato inaad muuqaalada aad rabto aad edit gareyso una edit gareyso qaabka aad u baahan tahay amaba aad rabto inaad u samaysto content creator yaa ila noqon doona oo 2023 igula soo biri doona halkan xirfadda saddexaad run ahaantii aad ku qiimaha badan ee aniga laysoo weydiiyaa waxaana waayaa mararka qaarkood asxaabtida cid xirfadan taqaana waxa weeyaan graphic designerka waxaa looga baahan yahay any institution in the world adduunka meel kasta graphic designerku wuxuu u baahan yahay kaliya laptopkiisa waxa weeye isagoo haysta inuu dizaynadiisa samaysto kadibna haddii uu ganacsi u shaqeynayo xagga isagoo gurigiisa joogo ka soo shaqeeyo sidoo kalena uu hawsha ka wado graphic designing wuxuu ka mid yahay shaqooyinka aadka iminka suuqooda xaamigu yahay 2023 wuxuu noqon doonaa xaamiga yacni uu sii dhaafi doonaa waayo waxaa jiri doona ganacsiyo fara badan oo lagu base gareyn doono qaab digital ah ka waran haddii bal aad kasii hortagta adigu aad iminka barato xirfadan oo aad iminka u hawlgasho iskuna dayda inaad waqti geliso runtii waad ka midh dhalinaysaa xirfadda afraad ee aad ku qiimaha badan aniguna aan jeclaysan lahaa inaan arko dhalinyar fara badan oo Soomaali ah oo xirfadan taqaana waa development inaad software developer noqoto run ahaantii wax sahlan ma ah adduunyada kale in maanta garan la'aanahay si aan ku gaarno waxaan kaliya ku gaari karnaa maalinta aan yeelano engineers waxa weeyaan software developers software engineers maalintan helo runtii imika waxaad moodaa in aad u soo badanayaan oo marba ka dambayso software engineers fara badan oo Soomaaliya helayno sidoo kale waxaan rabnaa inta in ka badan ayaynu u baahanahay si waxa weeyaan adduunyada inuu gaarno maanta robots baa laga fikirayaa sidii ay shaqooyinka u qaban lahaayeen
waxaa laga fikirayaa Tesla sidii adduunyada loo wareegay waxaan caadi ahayn ba adduunyada ku socotaa marka software engineerska waa kuwa waddankeena bedeli kara haddeen weynana waddankeenu meesha taagan yahay ayuu taagnaanaya marka saaxiib waxaad isweydiisaa maanta adiga waa maxay waxa habigaad ku tahay hagelin ama ha doonanan xirfadda saaxiibka yaqaano amaba saaxiibka aad ka heshay isagoo ka shaqeynaya ha doonanan xirfadda saaxiibada ay kugu tiri waa wacan yahay hana doonanan xirfadda waxa weeyaan aanad habi ku ahayn laakiin waxaad doorataa xirfadda aad adigu habi ku tahay aad relax ku dareemiso xirfadda aad ku dareemiso in yacni marka aad qabato aad dareemiso in shaqadii ugu qurux badnaad qabatay waan ku rajaynayaa guul waxa weeyaan anna waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo wixii aad anaga iga baahato inaan halkan igula soo wadaagto dhanka waxa weeyaan WhatsApp-kayga ama sidoo kale page-ka laftiisa inbox-ka inaad igu soo dirtaa wixii fariimo ah inaan isku dayo maalmaha kamid ah inaan xagan ku wadaagno iyo sidoo kale Telegram-kan haddaad ku soo biirto lafteeda waxaan isku wadaagsan karnaa xoga aad u fara badan ama group-kan inoo diyaariyay san discussion intaan uga badan u yeelano aad iyo aad baad mahadsantihiin insha Allah inta ku kulmi doono waxaynu balan 2023 inaan noqon sanad lamida sanadkan imkaan ka baxayno inuu noqdo sanad aad nolosheena oo dhan isku bedesho taaniga iga balan qaad